دحوينها جمهورية فدرالك الصومالية. مدانا حسن شيخ محمود وحين سودا وين الناسيد وكره مروضا مدحوينها سهرة عمر حسن وفودا ان شرفتنا واي كم ديهين وزير كارمها الدبادة الصومالية مدانا فوزية يوسف حاجي. وزير كمالية مدانا محمد حسن سليمان. وزير الدولة أرمها الدبادة مدانا محمد نور قعل. حلي بان هذا شرف ترى ماشى نلف ليا دلنتا وضياشا أخيارتا دمانتين وانسلو وزير الدولة مدحتو يدا مدنا فارح شيخ كمان تجيب عبد القادر يقرر هذا هذا وحا عاوة مرتدا شرفت له هل كان كسر دوين يا سيدا عدل سعطان جهدي يدا وهرسيد ويهي سفير كان شيخي عبد القادر شيخي يا قنصل كينا عمر عبد العزيز ولا ليال وحين نحقرينا بروجرام كاني ما دام ان مداها ان سوف دني وفدنا مرفق ونوغي يمد اذن كونا غرالية وحان نكب الله بدونا آيات القرآن ونو آخرية شيخ محمود حاجي إيمان فليتفضل شيخ محمود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. وانت ان عن مركز سيو مدن ابشر حسين عثمان او كهلا مجا جهليه امارات كعربته مدن ابشر وعن رأيك أنا سنة قدية مدحوينها تمرد فدرال الصوماليات مدن حسن الشيخ محمود هي وفتك الله سعود شرفت بدن مدن مدحوينة وقصود ويني ناق عمو فران هي قلبي صار في كوة هي قصود وين ردي وفتك هذا بقى تاليد كنا الوضك إمارات كرونتي هذه بدن يهين إن يروا كم دعاوا هل كان تمد سلام كدب waxaan ku soo dhaweynaynaa dalka isbitaalka imaaraadka carabta madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya professor xasan sheekh maxamuud iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Waxaanu doonaynaa maanta ama caawaba inaan madaxweynaha iyo annaga aysan noqon inaan naloo kala turjumo oo aan warbaahinta ka helno wararkiisa ee waxa uu qabo uu halkan caawa nooga sheego iyo siday siyaasaddiisu tahay. هدي وحن ولا ياي هذا البدن وحبا كيني ما يو سومالي دو حيتر هذا هل يديك شو سكانتك يديك الدولة دي نواتا وزيرة الرئيس دي بدا إسلام كاسنا رئيس وزارة كوحيينكا مروة فوزية يوسف شيخ عادل بسم الله الرحمن الرحيم. مدحت شاليدة رجيا هوينبا سفيركا يقزوكا لنيرو وحن مركورة يدكو سلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أنا وقد بض مساكين عاو مدحوينها له هذا الكأس جاينا له هذا الدونا لكن وحن كسر دوينا يا هلكن وحن مر كوريدين كم هذا قينا سدا قروح ذبذن أديرن كل جعل كلا إنه سر دويسين أدي أدبان وقفر أحسن هاي مركلا بعد أنا جوردن وحن ما هذا بذن مركليدين كعلينا تالي يدا يجن عصدا ياشا سيدي أدل كمان طلباتنا كسنادات يوح كبدنا ببربرسنا أو هيسين أو حقا قبتين أو جسود دلاليسين أنا وجود عندك سيدي إنك استودلك كل عيس سيدي للدنيا يا أنا وبابي أذبا ومسك ما أنت باهدا ودنا كتلا وبدنا تاي مدحوينها إذا كل أحد للدنيا لكن أنا وحندين شيء غير يقولها اللجاري أو فرب بدن أو جدا يدبد باللجاري والله سعتان إن ما قرر لا يساعد بتوه يمكن تذكر ذلك كسر الدولة أي جيستين أي مان تلو إيقاي أو ميل فوق شوغان إن يارك هذا إن يارك والله سعتان إن دولة تيلا أو آد أسر رئيسة أو وح بدن قبطة إلى هدى الدين عوال با أي ماركت مان تشوكتو والله سعتان قولها رما دبدا نعينو كقاني وحال ما أنت لو بهي هي تالية تمادة أو وحكة قبتها مرحوين هاي دين فاهين دونا إستقام كسور دوين يا مركا أهلا وسهلا مرحوين كسور دوين آدي آدي أم عزتين آدي آدي أم عزتين بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا هوري وحان ربا إنان آدي آد أغا مهد عليو سو دوينتا يو محاكورا قدرينتا قيمها بضان آد نومو جسين آدي آد أيان أغا مهد علينينا وانا وحان إذ كفي ليني وانا كو مهد سنتين انتا كدب دبي يا صوماليا أما إمارات كعربتها يا صوماليا وحبذا اسمه سيجنا وأمورها ذلك كذا عيوات كذا ورغبتان ما نوالبا عدي هذا سياسة أقال هان هذا هو عننا سجن عسي هان أقال جن عسي أقال هان يضوع عن ذلك يوم ورغبتان مركل إلى القيمة ما أنت محوا بريس كهلك سومري وحان وايد عين والدك قدر هذبا marka dad aad iyo aad xogogaal ah inaad u tihiinaan ognahay walaalayaal sidaad ogtihiin dalka sanadkii 2012 wuxuu soo maray marxalad taariikhi ah arintii road mapka oo aad garanayseen oo in badan anaga naga mid ah runtii aan u arkaynay arin aan sidaas ka fiican loo dhigi kare ay jirtay laakiin haddana wax walba waxa ka sii dibbanaa duruufii marka dalku ku sugnaa in lagu sii sugnado ayaa ka dhibbadnayd marka waa la qaatay road mapki waa laga wada shaqeeyay waxa uu muhiimadiisa ugu weynaa ayaa lagu qaatay road mapka runtii in amuurii Soomaali iyo taladi Soomaaliya Soomaaliya gudaheeda ka dhacdo ayaa ugu weynayd waxa muxuu ahaay ugu fiicnaa oo runtii lagu qaatay road mapka iyo fikirka cusub ee Soomaalida cusub maanta ay qaadatay oo ahay kalaaskan inuu buuxo iyo inuu eber yahay waxba u dhaxeeya inaan wax walba fiican aan haysano iyo inaan waxba aanan haysano wax la'aan aan ahayno meel u dhaxeysa jirta oo aan ka talaabo qaadi karno oo ah bilow inaan wax bilow ahaysano ka bacdina waxaas bilowga un baa dhameystirma marka waad ogtihiin intaas markii dadka Soomaali is warsadeen xaaladu dalka ku sugnayna inaan lagu sii sugnaan karin iyo in wax aad loo soo dhaweeyo oo la qaato ay tahay in taladi dalka markii ugu horeysay la yiri Soomaaliya gudaha ka dhacdo oo caasimadda la isugu yimaado ha lagu shiro dawladda ha lagu sameeyo wixii ka horeeyay oo dhan oo ahayday inaan muddo 12 sano ah ku meel gaar ku soo jirnay oo ahayday tira intaas soo jeer mar walba markaan hinqadnaba inaan haddana meeshii isgoyskii aan ka soo dhaqaaqnay dhowr sano ka hor inaan ku noqonaynay haddana waxaa la yiri markaan muxuu ahaay waa kama dambeyse aan toosino sidaas ayaa dalka gudihiisa waxa uga dhacay shirki aad ogeydeen
وحي أن ربنا أو كس لو طال جرينا ويكسر بحن وحول با وطن هوريدي كشاغ وحوفي عن ما إن هيلي كرين وقت غاز حد أنا ولي مهيلي كرنو لكن وحرمنا وحي وفي عنا يوم ربنا حق وذا إنا أسي دقائق إنا أسي سعنون إنا نحقي جنو هدي أن سلك كل ربنا وجارينا لكن هدي أن لنا عيد ثلاث نجد جرتما هدي نعكرانو جيسنا هاي أرد كسون كو أردنا هاي وحب ما تريو مركا دلك مركا يقول رئيس تاريخ ذا أنت بربر خدعي أي برلمان جدها لغو سمي مدحويني جدها لغو دارتي حكومة دي محاقر رئيس الوزارة أقوية جدها لغو صار دسي وأن محاوا هاي نقرنا دل دت ثلاثو دت كت الشنكرة دل كود جديس واتجرنا إنسان بناك مرك حكومة لغو صار دسي إن دلك دي بلغو سو عليا بخلاف أقوه رمش وكبلا بيجري ماش هسيء الحمد لله تاسمي ذا كجدبنا يا هاي Somalia maanta dawladda ay leedahay aan ku meel gaar ahayn ee dadka Soomaaliyeed ay muxuu ahaay aad u muujiyeen sida ay u taageersan yihiin caalamkuna uu muujiyay sida uu u garab taagan yahay dabcan 22 sano kadib duruufaha dalkeena ka jira aad iyo aad ayay u adag yihiin mashaakilaadka umadeena haystana hadii liiskooda hal qoro la yiraado meel uu ku dhamaado lama garanayaan islaamna لكن سيداس أي تاي هادنا وما دا إلهي نغا ديري نولول آنا ربنا إنا نولا آنا أو وحي آن ويني أو آن لأين لابي لباتن سان آن هلنا دونينا مركا واين جرتا سيون آن ودقنا آن مشاكلات كين انتفيرنا ورمو ودا حالي كرنين كوه آن كب الله ونايو نهارو مرنا مشكلة دا هنها يستمر كلابا نوعي سوجران كوه وا مشكلة دو هادي آد حاليسو أيغا أيغو انكا حاليسمي مشكلة ده تاجن حالاته هالشيء يذا كا حل سنتين قوانا ومشكلة هدي أت حلسه نور مشكلة ده ذوق كلو سكسي حك حكتي أي كا حل اسمه يعني مركع عن تان تشنا ده عقل جهل سوقيه قوان دار بدنا واد مقشن دوكمينت اللي يرادو محوا هاي أساس كبيلة وعصب إسوماليا أو ككوان لحدة تير أن صوبان دقني وحكوس على سنة ذي حق مدرس يعني وام محي tiirarka hadii aan taagnaahi oo aqalkeenu taagmayo kuwaas ayaan dirbada markaas aan hadana lix tiir waayaan dhaanay lixdiba hadana nala culays badnaatay markaas aan anagu lixdan hal mar ma wada qaadi karno mana wada taagi karno sidee yeelna waan si kala saarnay afar qaybood oo tiirarka kamid ayaan gooni soo saarnay oo aan dhaanay afartan qaybood hadii aan ku guuleysano aan horumar ka sameeyno Soomaaliya macna leh oo meesha ay u jeedana la garanayo xaaladeedu meesha ay ku sugan tahayna la garanayo waxa u dhiman iyo waxa ay qabsateena la kala saari karo ayaan maxaan ku raadayaan helina taasa keentay marka inaan dahno ku amnigu waa waxa ugu horeeyo oo muhiimada koobaad leh sheekadii maxaan legendi caamka ahayd Soomaalida ee falaarti isha ku dhacday iyo tiisalka ku dhacday aniga uu yiri wartan isha iska ka taaladay dadka salka iga goobal aan fariistay amnigu waa mid aan salka nooga taagnayd wax soconayo iyo wax qabsoomayo ma jiraan hadii aan amni la helin dunta daabaca ee gudinta markii la furay la jiido furfurmayso ee daabaca dhan oo la tolay dhan oo furfurmayay haddii aan ka soo qaadno daabici inuu yahay maxuu ahaa mushkiladeheeni dunta furfuraysa daabacaas waa amniga haddii aan amniga helno oo aan jiidno mushkiladeheenu dhan way furfurmayaan marka amniga ayaan dhahnay muhiimadeena koobaad muhiimadeena labaad iyo teena saddexaadba waa amniga aan isugu tagno amniga barbarkay ka baxdaan waa bakay la qaleen talaabadii ugu horeysay oo aan istijaabina aan dhaahnay waxay ahayd magaalada Muqdisho isbaarooyinka aan ka qaadno waa la soo tiray koobay dadaa loo diray waa la soo tiray koobay lixdan isbaaro ayaa magaalada Muqdisho X control maxuu ahaa kilometer 7 iyo X control ama maxuu ahaa marka la yiraado balcad dhinaceeda wadada halka looga baxo inta u dhaxeysa magaalada Muqdisho dhexdeeda waxa tilay lixdan isbaaro oo jidkaas taalo oo cid ay u shaqeeyaan aan la garanayn oo wiilashaasi un muxuu ahay qayraadooda maanta wax la mid ah un ka qaato dadka lagu dilo
بابور استاجا دينو استاجا حبلا انتلوكو فراي دور قفوضو بسجير استاجا دمانيسو بابور كرهنا دكتة كسب حي طبعا ميرد انتلوكو سيجو جيمد والبا العقل لقى قاضو وضدكو أنا يهونتي دريمن لكن معناه دو أي تهاي إسلام تر ربع السكر تأساك الدكان كدهانتي أي العقل تصل لقى قاضوها أوليسك وح أوفولا يا وهاي داس أوليسك وح أوفولا يا وهاي داس محام كورا داي ربع السكر تا سيدا أي كسر هالشيء بس إلهي أوجي لقى قاضي مركا نرش وعيري محام كورا أمني جوا عيري محام كورا لقمة دغنا شرفتي يهيب بدي وأقوم مقنتها إسبارو يكون مركا معنا بدل يكون فدين ضد كي مجال مشان سوية روح عندنا إسبارو كان إلا قاضي رنا هلا قاضي والله قاضي إلا قاضي يعني وأرن لجران كرو أو معنى له وحب معناها زائد كأسية لو حيد لحدا كاس إسبارو قاد استودي هل قفنا لقمة داوعين هل قفنا لقمة دمنين كاس مركا محال لقى قادنا حكمة دو كجرت وحيد هاي أود ددوينها ددوينه مركا أي ربان وحين لا سمايو أما وحين لا جوجيو أود دو هل كأي لا أكت هاي تلمام أطه حافظه هي أضياشي هي خيارتي أول بمحو هاي ويل كان إسبارة الجوج مركو حلايو كحاجو جرتا أنت أتقينا دينا هي وعلا ما تمركا نكيد قريا أن أدني ساسي حقيقة ساسي أول عضي الحمد لله دولت دو حتى حد يكون نقطة أمي تشالنج عصر مركزي الله إلى الله إن أنا يصور نقطة ما رأي كصور نقطة حاجة كصور نقطة هل هذا حاجة لقى عليو حاجة هل كلا عليو حاجة هل إلى عليو ويجرت إلى ولي ويسعطى لأن وحي كبيرة هاي ولي شاس إن أنا مركز الدم عن إن أي محنك ولا ذا إسبار دكتان أي ولي نجم مكان سيداس أيها مركز محو هتجابد يقول ريس أنقلنا كقولي سنة تسوح نسيس أنت كذا بيسنا هدي أنقلنا inaan ku guuleysan karno ilaahay idintiis waxa meesha noo joogo marka ciidan dawladdu ay leedahay la yiraahdo ciidanka dawladda ama boolis ha la yiraahdo ama military ha la yiraahdo ama nabad sugid ha la yiraahdo ciidamada qalabka sida wax la isku dhigi jiray ciidamada raba marka sifahooda oo yar inaan idin sheego ciidamadu waa wiilasheenii waa wiilashii anagu aan dhalnay oo aan naqiinay oo aan shalay maxaan ku raadahay adeejinay oo aan qarkood muxuu ay qoryaha u dhiibnay waay waa la caaya waa la eedeeya mari calas maxaan ku raadahay mooryaan maxaan ku raadahay heblow 12 magac oo aan aad u qurux badnayna loo bixiya laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay caawa saacadda san idin la hadlayo oo Soomaaliya geeska gees oo roob ka da'ayo oo xilligi roobka la joogo ويل أسكري أو سومالي أو قرى هاشتو أو ميرو قباد أو روكا كقال عن لهين أيا مير عدلا تاغن سي سومالي أو سو نقطي أو نورات أيو نو تاغن يهي وحو هر تاغن يهي وحو هر تاغن يهي أو لدرريا أو كل من يهي أو كل عوام يهي مدلة سومالي وحلي يرى مجرسو دل كانو دن ددكو كرد حيا محو هاي وحق دل قولي لو ليه هنا مجرته نين ده هايو أو جرتك جرتان كنا قد ديدن أيوه هرت عليه هاي أو كل من يا أو كل دعوة ما يا أنت محك سيدر واجبك أنت عليك قفك بين آدم كا وح أو بحيو أو قوره وح أو قيمة بدل نفتيس يعني نفتي مال كدم بس وح كدم بيور لمنو عد عد بحين لهيد مجران ويلك سيداس نفتي سبحينية واجبك انت على قاطي مشار في عن ما هيستو او هدو وحايستو انقو مصينو سو ماري هدانا او هدو دا وعماهي وما هينو دريال في عن هدو عريامة سيدو كالي هدو دنتو اقونتيس وما هينو نرال معنى لو عن بلنقاد او قرانتيا والدك ايهو يدي ابيه وكرد انت وما هينو حنانك لو قارا intaas ka bacdi ayaa hadana maxaa ku raada buur ha kaba daafiheeda iyo mahadaay maxuu ahay geeskeeda xaga iyo maxaa ku raada jannaale meesha ka xageyso oo kanaacada iyo dhaxanta iyo roobabka xilligan daayo iyo aad garanaysaan ay hadana taagan yihiin waxaan islaahay waa sacrifice ama tadhiyo bina aadamku uu sameeyo tii ugu sarreysa oo la sameeyay ciidankeena مشار مقاتان
قلنا قاتان وح قلنا لو ما عاب قاتان أسكري دبلها إلى جننكا محو هاي قر قربها يقرط يقدودينه وحقيقتان هل بقول دولار بقول دولار أي قاتان أو بيل والبمركز لما تقولي أنا هيرنا لابا بيروت كستا أما سدح بيروت كستا ما مركز قاكون أفر بيروت كدب أنت لو يما هذا لابا بيروت وعتنا لابا بيروت عيدين دم اللي يراد أنت محاكسي حنون بدن بس هذا أنت أنك نلودي بأنك مسينة إيه عدي بحين يسا أنت قلت ما هذا توس أسيسا محوة هاي أسكري أسكري مركز نغلشي سيدا تهي سيدي او ادينا اما سيدي او غفلنا انو ديسبلين لهادو تاليس انو كدن بايو دادك انو احترامو دولد انو احترامو يعني سيد او رجين كرنا قف واجب او نصاري واجب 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 مدبا مدكا كالكسو حلوسي او صور دي مالي يري او هدنا انتاس آنان هاي سنة ادي وحانون بادن تهي مركاد عرقتيد اما لغو كانو اما لغو صور شاكو الما أقول أو دباتيسن صوبتي دباتيسين وياي أبوه أسكريو عم سركالو آه دجال كودنتي أصو شباب لا دجالهم يودنتي مرحلة ظهرت أن ربنا إن ذلك أمن يجلس كسجناه عيدا كأن هاي سنة واقع أنت وحكت درن قلب ما هيستان مرر بدن دجالو وين أو لجلو أو أد حب بدن حلقي يا بعيد ماذا أمي صور ليشان أسكريو قدمته إذا ماذا سامعني ذن أي بقول أسكري أقدمته سببت أقوينا أقدمني عنه حتى الرصاص العام وعند قرنا يسوي شيء حماسة يقيرة واحد قالك أنت كف فجادان أو أميسوني أيج أي كلف فجادان أو رصاص أي كج أضو أي أمرك دب محوه دم شدود داو عود أدو برتها يعني رنتي تاريخ ذا إذا ماذا إن أي أمن جا أموره إن أمن جا كتير تاعي مركاته أقوقاته مرقو يوم حان كور هذا قلب حنون ينجب أدي أت وبدن أيا سو وجهيو هذانا ولي دادا سي تاجن عرر أيو دجال ما أيو دمان أيو أدواع ما أيو كوع سوا سوا هذيل أيو أدها أيو إذا كاس يجي المنطقة أنا كبيرنا هما أو ما له ولا بتوبر سب وجرا إذا ما داسي أنتوا ذا بدن لقمة تبر دلكين لقمة تبر يجرين دلكين جديس تلقى هذا دي بدل وصوت برا اللي كين جرى. سيد أود دجالمان قرر سيد الله هند الجرايو حال ذها يمحو أي تبعها تبعها الدجال سفي عن يقارن يعني. لكن وحكم مكان وحأود دمنا يمرك قاركود ويكم مكانته. أرنت يعني الصومالي لماذا أه؟ أرنت مسؤولية ده أرنت ليجيس وبحى يصرفت وبحنا يوم. سلانتان يوم حان كورا ذا أذا كان ويلك أما قبلن محانكو رادا الصبح دي سوق بكارا أسيد المنيس أيدو عبسان إيسا أسكري هدي أجد كعرى إيسا هاي إني تاهي أو أسود ويو أو تحقلي أو محوها هاي ماذا حكو الكيس سارا ويكام قنطه لأنه وامحي تببر كيس قيب كميدا ماهين لما بارين لو مشيق يعني واجباتك دقالك يدفاع كسكو حقوق ذا أيدادك كليهين أو استاق مسؤولي دقو قادة قيب وينو كميدا سلاس دراد go'aan waxaan ku gaarnay inaan ciidan dabe aan banaanka nolog soo tababarin hadii aanay ahayn xirfad khaas ah oo aan Soomaali lagu baran karin xirfada jira khaas ah oo ciidamadu ay u baahan yihiin oo hadda aanay suurtagal ahayn maanta Soomaaliya in lagu barto oo lagu tababaro kuwaas waan ogolaanay saraakiishii saraakiil xigeenkan waan ogolaanay in dibadda lagu soo tababaro laakin askariga caadiga ah ee infantryga ama booliska ee wadada taagan وأنا دبت الله قادم قان كسان جارني وحنا ما أنت مجادل من دشك الصعدة لبت تببر وآد وآوين أو من كون أسكرية أو عيد الصومالية يجودها الصومالية مرك وجوه الرئيسي لقو تببريه مرك وجوه الرئيسي حكومة دو حي قان كو جارتي إن لقن كسوجرين كآي وحلا جبدلو إذا ماذا إن حري الله صمعي إذا ماذا إنه حرية ملهين وقت قرن إنسان أسكري قرر جرب سؤال استمانت وضد أتاعي هاي عاو قرقي سؤله إذا قرقي سو بركلا صبح دين وكي ماذا كي أسكري ضبط هاي يكي أسكري بين أبوك هاي ساتكو كلا جرتا ويد بدنته حكومة دو حي قان كو جارتي إن لا أبو رول سنة حرية
لبي الله بعثنا سنة كدب مركي أقول رئيسي أفر حراء أو إذا ما ذو إلي حرم تببر أيام مقالة المقدسة اسمه هذا حتى كسر على سعادة الله عبد يو أو اسمه كسر على الله بسيا أنت سوى قيمة كسر هذا هاي لعد معاونة أو دبده نوقت من الحكومة بسيا العكس هو ماري هذا الحكومة بسيا دولدة أيضا تبر درن لقال الدرد أت كل يوم وذا قرن إنسان أي هاي سو حدنا أرنت أسي إن أي واجب أهم أقاعدة تو أي قان كجارتي وان بلوني مركان بلونين قرمة فربضان أودت كصومالية ده أي مركي بيجي بدي أنا جو أوك إن أنا لح مليون تضرب مليون دولار وأي أوب أيين حريص أنا هاي سنين يام بلوني صبح دب أنا محور ده عنده إنه ضرب أبورة محور هاي ده حنا هلا ديجيو فنديالنا هلا جد اسمها حالا درب هلا بلعب دولة الصومالية درب وريكسن حركة استهنا أصلا ميسو يميله محنكر على جه إلى علينا الحردة لكن محاد عي وآدي آد فرحة أولى مركان أنت سمينه وأنت أنت سوي يرنا أن أشجني حردة وحي أي أبا هند يعني وحي حر أي أبا هند معه لكن وحي أغير ولو بالله بكري نمر عي ماذا وحي دهن أفر حري دولة دولة سوما أفر عيلان كقدينا جروب كلا نوع ماذي وحيد هن أننا جونا حرد سيف سبحان الله أننا حرد وحرمنا درب وريكسن دنجيلا له ما راح لقى إلى اليوم حوا هاي تاورسك وح لقى إلى اليوم له مسقولا له هولوين أو لقو قديو أما محوا هاي لقو كل ما له تندوين أي كده حدسين أسكرتوا أي ساحته أنت أن ربنا وأنتس تندوين كي أن هلني علاش يعني هلني حركة استلواتر مسؤول الله سمعي ليران هلني ودمان تود محو عدد أو محو فولنتيرسا أو أنا قاعد سمعيني أنا دحين أي مادين هاو بدنا ده أنا ضد كسم فرق كشقي أو هولا هسهي أما على القدي أما محو هاي أي دي بيس كمسؤول أوديسي أما تندوين كسو هاي قرمت كأبارة هاي حري هذا جب جبو أي جوجر أفرت حرو يحرون تبر استالك حوق دلك سو مالي تسيده وكله أسمعنا واحد أنا أم بلاون أم كحجنا درب وينه قروح بدنا لقسو ورجي جنجال وينه قروح بدنا ويسارن تاعي لكن استفتاركم يا لقده مركا أمورها سكوبان هدي أن سكوب أمورها أمنية يمشي أن مرين يشارن جيس إنتو ديدي هاي وانتاس وحن أشقيني أو أن هري عبين وتجناني أو إكستو أو عالم كجوبتو أو سوماليا صاحب لا أمانة دقي سنيسة أن أشرحنا قضية أمنية يماشى إن جم مريسو يعني دبعتوا إنك أمنية نهايست أنت أن صار شيء وحاول دارد هو بلا أنت أو دارد وأسكري جبوا دمنا يوم وحبق قبل كني لا بعتر حبوا طبعا حبوا شن حبوا أنت الله سير مال ده أنت هو قاضي هو إنه إسكسوا عربة مرة بدل مركب ما قشن إذا ما لهب لي تجين وصار نقطة وحكل مجرم وحجر وحي هذا الرسول صلى الله عليه وسلم يوم حنقول قلب كفر لأنت عالم كي مركان مال والبودا قانو حالي ده أنا جو جمعية غرما كده حسوا قلنا هذا أمان ك مجبين كرنو محو هاي أمان ك محو هاي ريزولوشن كيس إمبارجو أنا قبتين تهوب ك أو صارن صومالي أنا قبتين تهوب ك لبعتن سنة أي دلك صارن تاع رنتي واحد سفر جراي أو لبعت هذا أقوم بدن عو قبتين تس إيه جارتين ودولد لأنه هو بسوق بدو في ماذا والله كرقتا ارتوكتو يا الله والله كلا صعدة دولده هم كان سكرتو كوا كان سدا كم جدًا كرتو أو دقارة ما هايستو هدي أي هشنة كوا أدل أن ما يسوع منوتر الجروب نمل إيراد جوا إنت الله ربارد جرال دولدي هم حوا السوق مدور بيساق جدًا تيساق دل دل نسا يعني واحد جمعها كحرة سومالي وحي هاي دولد هاي لكن أنت كلا هم كوا هذي من استاجين نسيب وناد دلال بدن كبعد دبلوماسية ذل أيضا واد مقشين resolution kala baatan sagaashan saddex liiraado waxa laga qaaday Soomaali cunna qabteen tuubka muddo sanad ah oo tijaabo aan laga qaaday hadaan si mas'uuliyad ku jirto u dhaqanana dhamaan sanadkii dib wala wada qaadaya hadii aan si mas'uuliyad ku jirto aan u dhaqmo weynana ha lagu celiyo in liiraado wax diidaya ma jiraan marka waa challenge تحدي نلودي بقول ليه هاي
aan aragno sida ay u jawaabaan hubo dhamaan loo ogol yahay intaan ka ahayn lix item aan laga reebay oo ayaguna hadda macnaha habeenkii ogyaala wax lagu arko habeenkii la gashado iyo qoryaha diirada loo sniperiska ay qaataan iyo alaabada qarxa laga sameeyay iyo waxyaabo qaarkood oo qarxa iyo madaficda waaweyn oo maxaa ku raaday 100 mm ama 80 mm kor u dhaaftay iyo waxyaalaha xadidan aan laga reebay inta kale waa loo ogol yahay in aan la nimaado hadii baa aan awoodi karin taasi waxay soo dhameynaysaa ayadana mushkilad kale oo dhinaci runtii inaan amni dhisno ama ciidan amni aan dhisno naga haysata ay soo dhameyn doontaa dadaalladaas oo dhan waxaa isku fuuqsaday hal wax halkaas wax waxay tahay gudaha dowladdu aqoonsi caalami ah way soo heshay cunaqabateynta hubka waa laga qaaday bangiga adduunka membershipkiisi dibaan u helna waa ku noqonnay mimbaraan ka noqonnay IMF-ta sidoo kale dowlad caadi ah oo adduunyada dowladaha ka jira la mid ah ayaan dibadda ka nahay laakiin waxaasi oo dhan wax waara oo xoogaysta oo sii jira ma noqonayaan haddaanan gudaha horumar ka samaynin dowladnimadu haddaanay gudaha ka shaqaynin oo aan la arkin oon la taabanin waxa dibadda aan ka helnaahi waxba nooma tarayaan looma tegi karo wax looma dhiibi karo lama waxayn karo intaas unbaa joogaynaa arrinta amniga waxaan dhahnay waxaan ka dhignay muhiimadda koowaad muhiimadda labaad waxaan ka dhignay garsoorka ama cadaaladda amni iyo garsoor haddaanay isla soconin mid keligiis shaqayn kara ma jiro garsoorkuna amni la-aan ma shaqayn karo amniguna garsoor la-aan ma shaqayn karo haddii kara fowd uu noqonaa oo wax muxuu ahay qof walba wuxuu rabo oo uu sameeyo uu noqonaa waad maqasheen soomaaliya waa dalka adduunka ugu musuq maasuq badan su-aalo badana dad badan ka qabi karaan conclusionkaasi sababta lagu gaaray iyo xigmadda lagu gaaray iyo waxa lagu cabiray dal aan lahayn hay-adihii dowladnimo ama hay-adihii maaliyadda maamulayayba aan lahayn oo aanay u shaqaynaynin sidee loogu tilmaami karaa inay yihiin dalka adduunka ugu musuq maasuq badan dooda laga keeni karaa laakiin adduunyadu nidaamay qabtaa hal ilay leedahay wax ku aragto hal dhagay wax ku maqashay leedahay hay-aday samaysatay hay-adaheedaas iyo dariiqaas wixii ku yimaada lama dafiri karo transparency international niman la yidhaaha jiro adduunka dhammay soo sheegaan ayagaa sheegeen adigu cilmi kastood akhriso waxba kama jiraan kaas unbaa runa waxaa la yidhaahdaa qofka isu haysatid adiga inaad tahay maayid qofka dadku kuu haystaanaad tahay haddaad nin aamin ahoo nadiif isku haysatid laakiin tuuggii muxuu ahaay shantii sifarood kale xadiga lagu haysto kaas dambe unbaa yaa dhab noqonayo oo rumoobay marka annagu war waxaan kala xadnana maba haysan si iyo nidaam oo tuuganimo lagu tilmaamana maba qabin haddaan dhihi lahayn xataa sidaasaa naloo haystaa marka waxaa habboon inaan taas bedelno wejigaas ee dood inaan ka doodno muxuu ahay ma musuq maasuq badnin iyo maaha marka muhiimadda saddexaad waxaan ka dhignay nadiifinta iyo hagaajinta hay-adaha maamula lacagta dowladda public finance management institutions ayagana inaan ka dhigno muhiimadda oo ku xigta muxuu ahay labada muhiimadood ee ah amniga iyo cadaaladda si aan u helno maalin maalmaha ka mid a hay-ado maamul maaliyadeed oo nadiifa oo nasahan oo caalamka uu la macaamili karo oo leh kalsooni dadkuna ku kalsoon yahay soomaaliyeed caalamkuna ku kalsoon yahay muhiimadda saddexaad aan ka dhignay muhiimadda afraad waxaan ka dhignay adeega khadamaadka bulshada loo qabanayo ninka jooga tuulada muxuu ahay magaalada muqdisho u jirtaa kunka kilomitr ee weligii maqli jiray dowladda ka jirto muxuu ahay muqdisho ee haddana intii uun maqlaya haye dowladda ka jirta muqdisho haye maxaa jira ha jirta weligeed baa jiri jirtee markaan waxaan rabnaa marka ninkaasi tuuladiisa inay dowladda intay ugu tagto oo la yidhaahdo waa tanaa dowladdii waxaanaa dowladnima dowladnima waa sidaan in la yidhaah waad garanaysaan dowladdeennu inta badan waayihii dambe magaalada muqdisho ma dhaafi jirin mar marka qaarkoodna luuq yar oo muqdisho ka mid a ayaanba muxuu ahay dowladda isugu tegi jirtay hadda waxaan go'aansannay oon muhiimad saarnay dowladda muqdisho in laga bixiyo ee degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinka dadka loogu geeyo oo ay dareemaan wax dowlad la yidhaah oo jirto dalka ka jirta inay jirto sidaas daraaddeed
سيداس دراديد دلكو غودهان سوماليا marka la yiraado dhibaatoodu waa ila xad uu wada qabala kan hadana waa islaama somaliland mustaway joogta waa qayb somaliya kamid oo maxan ku yiraahday wax badan qabatay horumarna sameeyay dadaashay puntland mustaway kale joogta ayadana dadaal badan iyo juhdi badan oo la bixiyay ayay ayadoo ku timid meeshaas ay guushu ku soo gaartay inta kale waa isku dhidhigantaa inkastoo meela boqts meela oo meelaha kala dhaama ay jiraan laakiin haddana marba hadaanay ka jirin hay'ado dawladeed oo subaxdii dadka kala saaro loo soo kala dacwooda ama maslaxada dadku u taagan de un waa un ay daarin ku daari maayo in lagu wada noolaado un moogiye nolol oo systematic ah oo dawladnimo kama jirto guud ahaan Soomaaliya ayaan la rabnaa deganaanshiyo siyaasadeed iyo deganaanshiyo amni iyo deganaanshiyo dhaqaale gaar ahaan meelaha waliba vulnerable ka si ah oo bartamaha ay koonfur Soomaaliya ay ugu xoog badan tahay laakiin taas macnaheedu ma aha inaan in ka qabsanayna ama aanan daneynaynin wanaaga Puntland iyo wanaaga Soomaaliland intaba waan daneynayna inay noolaadaan inay noolaadaan oo ay horumaraan oo meesha ay joogan ay horo uga sii socdaan oo waxa u dhiman ay u dhameystirmaanaan rabnaa di Allaah yiraahdo todobaatan iyo laba degmo oo dalka ka mid ah oo loo aqoonsaday maamul dawladeed oo dhab ah inaanu ka jirin ayaa xukuumad waxay go'aan ku gaartay in maamul laga dhiso oo maamulkaasna lagu dhiso maxay dadka deegaankaas jooga ay dhaxdooda laga sameeyo ayagu ay sameystaan dawladdu ay u fududeyso markay sameystaan wixii ay qaban lahaayeen dawladdu ay ku taageerto ay u hesho wixii ay u baahnaayeen degmo kasta oo 72 degmo ka tirsan xukuumadu waxay go'aan ku gaartay 5 mashruuc oo yaryar in laga dhaqan geliyo hal iskuul oo elementary ah hal boos oo ama health boost wax la yiraahdo ama MCH dhe ama OPD dhe ama maxuu ahaay clinic dhe meel bar caafimaad iyo police station iyo hal ceel oo biyaha laga cabo iyo complex la yiraahdo maamulka degmada oo municipality iyo maxkamadihi iyo wixii oo dhan ay wada degan yihiin in degmo kasta ay lahaato bilowga ayaa dawladdu go'aan ku gaartay waxaana looga dan leeyahay mid waa midaan sheegay dadka Soomaaliyeed inay dareemaan hooyada Soomaaliyeed markay doonto cunugeeda inay iskuul u dirto meel iskuul la yiraahdo u dirto inuu jiro hadii ay xanuunsatana meel bar caafimaad la yiraahdo oo maxaa paracetamol baa laga soo siiyay ay tagto inay jirto magaaladuna inay biyo cabto oo bisha Maarso maal bilihii la soo dhaafay maalmihii la soo dhaafay marka la gaaro kureelka Soomaaliya biyuhu yaraadaan daacuuna ka dhacay iyo shuban calooleed iyo shuban biyood iyo aan la dhihinay meel biyo kontroolan oo ceel la yiraahdo oo koloniinka lagu shubo biyo nadiif ah dadku cabi karaan in la helo ayidan qofkii dareemaya in la dulmiyay oo laga gardaran yahayna meel uu dacwoodo waa inuu helaa oo tagaa intaa kadibna meel waa inay maxkamadi jirtaa waa in dowlad hoose oo dadka dhigtaa jirtaa waa in aqoonsi qofkaani gabadhan la yiraahdo maxaan ku yiraahday maxuu ahaa heblaayo hebel degmadaas inay degantay ku nooshahay wax cadeynaya waa inay heshaa idin intaas waa bilowga dowladnimada oo aan doonayna dadkeena 22 sano aan dowlad arag inay arkaan marka ugu horeysa saldhigga booliska ee degmo kasta laga sameynayo waxaa daba socota 50 askari oo booliisa oo wiilasha degmadaas ah in inta la soo xulo la soo qaado iskoola booliisiga la keeno ama akademiyada carma la geeyo lagu soo tababaro ayagoo booliis ah loo celiyo degmadii oo la yiraahdo haye maxuu ahaay adar cali soo adar jaamac wiilashii amnigiina amnigiina wiilashiina ka masuulo waa kuwa in hebel ma yihiin haye reer hebel lagu soo duulo kor naga qabsadayo maxuu ahaay na dardaray yaan mar dambe la dhihinay ha harto
أنت أسدد الله مرك وأسبر برصعدان مد والبو أحباك باللابن لكن مد ولد ما هذا مجرو مد والبو أحباك باللابن ما أنت بري هدي اللي يرى أنا قعد ده وحن كنت لجنا عاو هنا جورينه بري هدي اللي يرى هذا وبري نص ساعة هلك ساعة وضم بين مقالم تدش إنا أنت إن كان إسكننا صنع واتجي كرنا دهور ردي لكن مقالم مقدشوا عقب بري كجرا أرن إيفنتي أم حدث أد وين oo dalka Soomaaliya oo dhan iyo caalamku ay wada fiirinayaan oo aanan anaguna ka maqnaan karin bari soo muqdisho waxa ka furmaya shirki ugu horeeyo oo heer qaran ah yaani shirar badan ayaa sanadkii inta soo socdo dhan qorsheysan laakiin kii ugu horeeyay oo heer qaran ah oo dib u eegis lagu la sameeynaayo garsoorka dalka waa shirki ugu horeeyay National Conference on Judiciary Reform aya biri magaalada muqdisho ka dhacay oo furmaya furitaankiisa inay joognaan rumaa waxa isku imaanaya dad Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ka yimid waxa ka soo qayb galaya dad Soomaaliyeed oo ka yimiday gobolada aan hadda sheegayna oo deganaanshooda waa fiican yahay lahayn oo Puntland iyo Somaliland ka yimiday ayaa ka qayb galaya niman mutakhasisiin ah oo ku takhasusay maxaa ku jira qaanuunka dad mutakhasisiina oo ku takhasusay shariicada islaamka dad mutakhasisiina oo ku takhasusay dhaqanka soomaaliga xeerka soomaaliga ah ayaa isku imaanayo oo maxaan ku raadahay ka doodayo waa maxay garsoorka ugu haboon ee soomaali ay helayso iyo sida loo maamulayo garsoorkaasi sida institutioniska ama hay'adaha mas'uulka ka ah maamulka garsoorkaasi waa kuwe taas ayaa laga doodayaa shan maalmood kadibna waxaan rabnaa recommendations dawladdu ay go'aan ku gaarto oo ay muxuu ay ku hagaajiso systemki qadaha ama muxuu ay cadaaladda dalka ayaan rabnaa inuu ka soo baxo waxa xigi doona hadii la yiraado shirar badan oo noocaas ah mid dib u kabashada dhaqaalaha looga hadlayo mid maxaan ku jiraa ICT da information communication technology looga hadlayo mid caafimaadka looga hadlayo shirar sidaas oo dadka Soomaaliyeed hadba waxa ay rabaan nooc ay dawladdaani aan anigu madaxweynaha ka waxay go'aan ku gaartay dadka in la weydiiyo mushkiladaha ay qabaan iyo kuwa ugu horeeyo ay jeclaan lahaayeen horta in la xaliyo iyo sida in loo xaliyo ay jeclaan lahaayeen xafiisyo qurqurxan oo muqdisho ku yaalo oo erkudhisha ka shidaya inaan intaan dhex fariisano aan dadku u qorno waxa anagu nala haboon taas waa ka nimiday waxaan rabnaa dadku inay wax ku haboon ayagu ay sheegtaan intaas marka guud ahaan hadii aan uga baxo maxaan ku jiraaday si kooban ee dawladda iyo muhiimadaha ugu waaweyn ay target gareeyneysa sida wax uga qabaneyso waxaan garanaynaa dadkeena Soomaaliyeed ee dibadda hal qodobaan ilaa raaligaada shanti mashruuc aan sheegaynay muhiimadeeda in dawladda lagu aqoonsado bismaah muhiimada labaad uu leeyahay waxay tahay oo aad u weyn ayadana dalkeena waxaa ka maqan 2 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa guryahoodii asalka ahay aan maanta joogin bil ka hor hay'adda qaxootiga ee jamciyadda qurmaha ka dhacaysa UNHCR waxay register gareysay qofkii 1 milyanaad ee Soomaali ah ee qaxooti ah ee ku nool dalalka dariska nala ah Kenya, Ethiopia, Djibouti, Yemen 4 dal dadka ku nool qofkii milyanaad ayaa la register gareeyay oo lagu qoray registerka inuu yahay qaxooti Soomaaliyeed dalalkaas waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ugu yaraan 500,000 500,000 oo ku nool laakiin aan registered ahayn maxay ku nool yihiin $100 oo maxuu ahaay loo diro oo Dubai looga diro ama Minnesota looga soo diro ama meel kale looga diray ku nool yihiin caruurta iskool geysteen Nairobi degan yihiin Addis Ababa degan yihiin Djibouti degan yihiin Sancaa iyo maxaa ku jiraaday Cadan degan yihiin uma register gareysna maxuu ahaa jamciyadda qurmaha ka dhacaysa sidoo kale dad ugu yaraan 500,000 lagu qiyaasay oo Soomaali ah ayaa dalka gudihiisa ku barakacsan boosaaso haddaad tagto Hargeysa haddaad tagto Xamar haddaad timaado iyo magaalooyinka waaweyn oo dhan dadad arkaysaa gobollo kale ka yimid oo jooga duruufa gobolladoodii ka keenay sida ugu fiican oo ugu heybad iyo sharaftooda iyo cizadooda ku jirtana waxay tahay nin walba inuu beertiisi iyo meesha barta ku ilaashi jiray inuu u noqdo way tahay
laba milyan oo qof marka mashruuca dib loogu celinayo guryahoodi waa mashruuc aad iyo aad u weyn laakiin dadku xerada ka kuma haduu ka soo tago ee tuulada maxuu ahaay quracle oo yimaado ee markuu yimaado dhinacyaha inta fiiriyo oo iskuul ma leh oo biyo nadiifa ma leh oo bar caafimaad ma leh oo police station loo dacwoodo ma leh balaaya kale igu celi meesheedi soomaa taas oo aan ka hortegayno aan u sii diyaarinayno wallaahi wixii aan kaakuma ku haystay dadka kaakuma dadku markay ku jiraan waa dhiban yihiin laakiin inay caafimaad iyo waxaas ilaahiyin uma dhibana way helaan caafimaad ay helaan haasidood intuu doonaan la ekaaday ilmuhu iskuulay aadaan biyo nadiif oo xabawa waa laga fikiraa markuu yimaaday inta waxaan rabnay inuu yiraa wallaahi ceelkani biyihiisa ma macaana caafimaadka meesha barta caafimaadka bar caafimaado weyn oo wax walba yaaliin ma ahan iskuulkeenu waa iskuul yaroo elementary oo laba macalin joogto oo wax badan oo muxuu ahay qurux badan muxuu ahay ma yaalaan laakiin dalkaygiyaan joogaayoon waxaan ku neefsanayaa muxuu ahay hawadiisii carafta badneed ee hadda la sheegay inuu intaas inta ku qabto oo beledkiisa uu ku nagaado uu joogaan rabnaa marka muhiimadda kale ee mashaariicdaasi ay leedahay iyaduna waa sidaas intaas markaan ka nimaado dadkaas faraha badan ee dibadaha jira ayaa jaaliyaddan inta fadhida ay ka mid tahay walow la dhihi karo waa kuwa ugu roonroon ee dibadaha jira haddana waxaa la yidhaahdaa waxaa jira la yidhi dal oo wiilku markuu 12 gaaro ayaa cudur sheelo la yidhaaha ku dhaca wiilku markuu soo koraba meesha waa lagala cararaa meelo kala yaa lala aadaa dalkii marka dalsheel alaa loo bixiyey dalka sidaas ah oo sidaa looga kala cararayo qofuu yacni la fiican yahay leanna waa dalkiisii moogtahay ma oraaha marka jirtoo la yidhaahdo dalsheelaa leh allow dad ha naga barin dadku yaanay naga baran wax kastoo wanaagsan oo qurux badan oo iyo nolol kastoo habboon oo aad maanta meeshaan ku haystahay marna ma guddo tii soomaaliya ma guddo lianna waxbaa kaa maqan aadan dalkan ka heli karin waxbaa kaa maqan beese kastoo aad haysataa aanay kuu goyn karin oo aanay kuu gedi karin waa waxaasi waxa markaa muxuu ahaa muhiimka ah waxaasi marka yacni dadka meeshaan fadhiya in badan oo ka mid ah qaarna hadda waabay noqdeen kuwana waa ku tala jiraan kuwa kalena way noqon lahaayeen haddii duruufihii shalay ay dalka uga soo tageen meesha ay ka baxaan waa ganacsan weynay gudihii dalkeennaan ku ganacsan weynay waan soo baxnay intaan nimid waa ku ganacsannaa amnigaan gudihii dalkeenna ku weynay waan soo baxnay meeshaanaan nimiday ammaanaan ku helnaa laakiin intaasoo dhan haddii aan ka helayna soomaaliya shaka kuma jirin inaan qaarkeen inay muxuu ahay tahriibi lahaayeen si ay soomaaliya ay u tagaan soomaaliya noocaasa oo qof kastoo meeshan fadhiya caawa haddii weydiino soomaaliya noocee aad rabtaa haddii la yidhaahdo oo sifooyinka ugu qurquruxda badan ee ugu fiican uu ka bixinayo caawa waxaan rabaa hal su-aal inaan idin weydiiyo soomaaliyadaas quruxda badan ood saas u sifayseen maxay idinka istaahishaa waa maxay priceka aad qiimaha aad diyaar u tahay inaad bixiso si soomaaliyadaas fiican loo helo waa inuu qiimi jiraa yacnii wax oo qiimo la-aan la helaya ma jiraan wax qiimo la-aan la helaya ma jiraan qof waxa aad rabtood jeceshahay adduunyada waa inaad qiimi u hurtaa oo waxaad qaarkood aad jecleedna aad uga tanasushaa wax badanood jecleedna aad u bixisaa si aad muxuu ahay waxaas wanaagsan aad u heshood u gaarto annaga dadkeenna soomaaliyeed mas'alada dhabta ana hortaalla waxay tahay war dalkeenna waa jecelnahay diinteenna waa jecelnahay dhaqankeennii iyo qiyamkii aan lahayn iyo valueskeenna waa jecelnahay laakiin qof walba b b cda inta dhegaysto in soomaaliya waa barwaaqo la yidhaah oo jeclaan lahaa oo subaxii ticket soo goos travel agentsoo ma dhacayso idinka haddaad sugaysaan soomaaliya deggan oo nabad ah oo amni leh oo wax walba leh oo khidamaad leh oo adeeg caafimaad iyo wax walba leh oo beesadaadu xataa ay wax kaaga goyn karto haddaadba mid beesala aadan ahayn inay timaado oo markaas aad aadood guurto boorsooyinkaaga inta xirxir subax dambe diyaarad inta ka degata aad saas ku degta haddaad sugaysid
waxaan rabaa inaan kuu sheego soomaaliyana waxay sugay inaad timaadid adiga oo aad dejisid inaa adiga intaad timaadid soomaaliya aad dejisiday sugay sunnada noloshaa sidaa sax ku tahay muxuu ahay ilaahay qowlkiisay sax ku tahay ma degaayo dalkeenni haddii aanan dejinin annaga oo aan mid u dhimanayo iyo mid kaas dhimanayo wuxuu ku bixinaya daba taagan iyo mid wanaag un ka sheegaya dalka haddii aanan noqon oo aan maalin walba muxuu ahay kafeeyada inta tagno qaxwayaasha aan fariisano unaan reer hebelna reer hebel aasaas noqday madaxweynuhuna waa reer hebel wasiir reer hebelna wasiiray heleen reer hebel wasiir sanadkan waa loo diiday waxaas haddii aan ka sheekayno soomaalida aan noo sawiran oo muxuu ahay imageka ah weligeed ma gaarino habkii aan u fikiri jirnay habkii aan contributions u bixin jirnay habkii aan u walwali jirnay waa inaan wax ka bedelnaa oo aan wax cusub aan la nimaada waxaan soo tijaabinay muddo badan horta 90-kii dowladda mugay burburtay dhacday oo soomaaliya seized as in yani soomaaliya dowlad ahaan uma jirto markii la yiri ilaa maanta dowladnimaa la raadinayay qof walba midka warlord noqday midka dadka dilay midka cararay midka maxaan ku yiraahda dowlad midka dibadda u shiray midka yiri annaga soomaali kaliya haddaan nahay isma aaminayno islamana hadli karneen john oo kaale adigana dhex fadhiisay yiri dhammaan dowladnimaa la raadinayay laakiin 22 sano ka bacdi waa inaan wax ka barannaa shalay wixii aan shalay ku soo hungownay waa inaanan ku noqonno dowladnimo waxay naga jirtaa caqliga annaga aan leenahay xoogga aan leenahay xoolaha aan leenahay dulqaadka aan leenahay dowladnimo intaasay naga jirtaa aan meel iska dhigno waxyaabaha oo dhibka badanna oon waxba noo keenayn oon ku habsaanay aan meel iska dhigno aan cagsigooda u istaagno aan ka shaqayno dowladda xoogay u baahan tahay xoolay u baahan tahay adcaful iimaan afka in laga taageero wax fiican laga sheegay u baahan tahay wax dhammaystiran ma haysano constitutionka aan haysanaa waa provisional ama waa kumeelgaar ama waa dhiman yahay waa qabyo baarlamaanka aan haysanaa waa baarlamaan lasoo xulay oo la keenay oo khaladaad badan iyo laablaab badan iyo ku yimiday xukuumadda aan haysanaa waa sidoo kale yacni wax qurxoon ma haysano laakiin waxaan haysanaa wax aan qurxin karnaan haysanaa quruxdu meel cidlaa kama timaado waa in gurigaani haddii aanu heykelkiisa dhisnayn sidaan looma qurxi kari lahayn annaga maanta heykelkiia noo dhisan baarlamaan lasoo xulay madaxweyne ay doorteen dowlad kale muxuu ahay lasoo xulay saasaan ku soconnaa maxaan u soconnaa berri inaan gaarno hal qof iyo hal cod aniga mar yaraan doortay inaan dhihi karo oo qof kale oo dhihi karo aniga cali aan doortay oo dhihi karo oo waxa la isku dooranayaana aanay ahayn dadu ii xigaa ee ay tahay ra'yigan uu wadaa ama gabadhani ay wadaa ma yahay mid soomaali wax u tarayo ma yahay duruufaha maanta aan ku jirnaahi mid wax ka bedelayo oo horay hal muxuu ahay tallaabo hore noo dhaqaajinaya ma yahay waa in maxaan ku yidhaahdaa waxaas waan gaari doonaa marka maalinteeda salaadan la gaarin looma weyse qaataa la yiri waan gaarinaa maalinteeda haddii aan la yidhaahdo duruufaha qaaska ah ee aad ku nooshihiin halkaan ku nooshihiin aad iyo aad ayaa safiirka iyo qunsulka iyo odayaasha jaaliyadda in badan oo ka mid a ay iigu sheegeen aniguna in badan oo ka mid aan ogahay dubai waa magaalo aan aad iyo aad u imaan jiray arrimaha immigrationka iyo baasaboorka arrimaha ganacsiga arrimaha dhinaca tacliinta iyo jaaliyadda haysta shaqada iyo maxaan ku yidhaahdaa shaqaalaynta iyo qofka soomaali inuu yahay inay probleem ku tahay haddii xataa baasaboor ajnabi u wato waxaasoo dhan waa wax muxuu ahay nalaga aadna aan qaar badanna ogeyn haddana markaa nimiday aadna loogu sheegay dowladda imaaraadka carabta waxaas waan kala hadalnay waan kala hadalnay dowladda imaaraadka carabta waan kala hadalnay
arintaas inay dib u eegayaan way naga ballan qaadeen meeshaas nuga ma hareeyna waan daba joogi doonaa markasta qof duurdan ka socdaa Soomaaliya yimaad waan ku soo qaadi doonaa ajendaheeda qayb nambarka koobaad ka ahaanay markasta qof dawladda Soomaaliyeed ka socdo dalkan yimaadana sidoo kale ayadana ajendaha ku uga jiraysa insha Allah waana rajaynaynaa in ay wax badan iska bedelaan arintaasi sida aan ku wada hadalnay maxaan ku raadeen madaxda dalkan markaan marka taas hadii Alle yiraahdo waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ay iska bedeli doonaan oo horumar laga gaari doono waxaan rabnaa waxyaabaha kale dad wixii noo qabsomay waan idin sheegnay waxaan damacsanahayna waan idin sheegnay oo dadkeenni xanuunada faraha badan ee haya qaar kamid inaan qaadno wixii maanta aan qaadi karno inaan qaadno wixii bari la qaadi karana inaan maanta u diyaar gareyno bari in la qaado adduunyadu waa saddex maalmood warkaasi dad badan oo muxuu ahay saaxiibo ah na inay ugu dhibsadeen la ii sheegay laakiin waxaan rabaa inaan aad u caddeeyo adduunyadu waa saddex maalmood waa shalay oo na dhaaftay oo ka nimiday maanta oo aan joogno iyo berri haddii alla yiraahdo oo soo socota shalay hal faa'iiday leedahay wixii dhacay inaan wax ka barano haddii ay xumaayeenna inaan ka leexanno maanta haddii ay fiicnaayeen wixii shalay dhacayna inaan xoojino oo aan muxuu ahay si ay u daa'imaan maantana faa'iidada ay leedahay waxay tahay inaan u diyaar garowno berri diyaar garowgaas annagoo ku salaynayno shalay wixii aan nolosha aan soo aragnay iyo wixii aan ka baranay annagoo ku salaynayna berri inaan u diyaar garowno oo si positive ugu diyaar garowno si berri aan horay horumar aan u gaarno dhibaatada iyo duruufaha dalkeenna ka jiraahi waxayna badeen marar badan sidaan aragnayba wixii wax ugu fiicnaa in loo bedelo wax xun oo dadku muxuu ahayna kala qabin yacnii ummad soomaaliyeed oo hal qowmiyadood ah oo isku diin oo diinta islaamka nimcooyinka ilaahay uu bixiyey midda ugu weyn waa inaad qof muslima inaad ahaataa oo ilaahay na siiyey oo aan sunni iyo shiica aan kala lahayn ee boqolkiiba boqol muslim ee sunni ah ee aan sunniga dhexdiisa xataa kusii kala duwneyn ee hal madhab oo shaafici la yiraa wada haysta yacni inta isku xigxigta ee wanaaga iyadiyaa dad waxay u adeegsadeen waxna kala qaybiya inay tahay oon ku kala qaybsannahay oo aan isku necebnahay oo aan isku dilayno isku karaahsanayna qaarkiis mankaa isaga jeedno marka duruufaha iyo zamanka jira sida na baday laakiin sax maaha saddexdaas arrimood oo shalay iyo maanta iyo berri markaan ka sheekeeyo dadaa waxaa loo turjumay madaxweynuhu wuxuu yidhi dagaaladii sokeeye dhacay nin walba wuxuu qaatay allah u calfo ma dhihin mana iga suuroon aad iyo aadaan waxaan u caddeeyey muddo hadda saddex bilood laga joogaahay dowladda iyo aan anugu madaxda ka ahay madaxweynaha u ahay waxa ay ka qabto hantida dowladdu ay leedahay waan sheegay meer walbana waan sheegaa caawar waa ku celinaa 26 January 1991 cadkii dhul ah iyo guri ay dowladda lahayd maanta la joogo dowladda iska leh qofkii ku intifaacay intii uu kusoo intifaacay allah u calfo magdhow lagama rabo maxaan ku yidhahaa ijaarkii 22 sano bixi la dhihi maayo weliba laga bixi maayo haddaanay dowladdu u baahnayn maalintay dowladdu usoo baahato raalli ah baan leeyahay alaabtaada xirxir waxaa soo haray hantida aan dowladdu lahayn ee dadka soomaaliyeed ay lahaayeen oo la kala qaatay ama qofkii xoogaa looga qaatay waa laga eriyooday ama asigaaba naftiisa kalsooni inta sii waysa ayadoo qofuna ka erin ka cararo ka tegay meel kastaa ku taalo jamhuuriyadda hantidaasina sida tan aan u niriy oo kale dadkii iska lahaaya iska leh way dhib badan tahay mushkilo fudud ma aha dhul bannaan oo dad lahaay ayaa maanta daaro maxaan ku dhahaa dhowr dalaq ay ka dhisan yihiin
oo dhowr gacmood ay isku bedeshay waliba dhulkiina ma laha oo sheeganay nina ninka gatay ninki dhul aan u gatay ka badiya laga gatay kiikta daar ka dhistay daartii hadana mid kale ka sii gatay shan gacmood lix gacmood oo maraya yani marka mushkiladda in la xaliyo ay mushkiladu aad u fudud ma aha laakiin waa hadana waa in la xaliyo ma laha xal la'aan ma laha hantidaasi qofkii muwaadinka ah oo Soomaaliyeed iska lahay ilaa uu gacantiisa ku soo noqoto isaga ama dadkii dhaxaltooyadiisa lahaa ee gacantiisa ku soo noqoto Soomaaliya way degan tahay lama dhihi karo marka waxaan rabaa inaan cadeeyo wixii shalay kala tagay waa inay meeshoodii ku soo noqdaan laana anaguba waxaan rabnaa dowladnimadii aan weynaan rabnaa inaan u noqono marka qofkii muwaadin ahaa oo shalay wax gafay wixii sidii wali ay muuqdaan kii baabuur laga dhacay baabuurka sidii loo isticmaalayo oo biro noqday la tuuray ee laga tagay waxaan leenahay safari Allah kaasi iyo bedelkiisa qayb qaba Allah ku siiyo laakiin hanti maguurta ahoo nool oo ninkii lahay oo u jeedo oo meel taalo ama meel ka taagan in la yiraahdo safari Allah kaasi wax macquul oo dhacaya maaha qofkaasi ilaahay idankiis hawshaasi si kastaa u dhibbadnaato laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego war 22 sano la kala haystay annaguna maanta 6 bilood aan joognaa mushkiladii 22 sano qaarkood waxay ku dacwoonayaan kasii hor ayaa hantideena la dhacay qaar ku dacwoonayo 3 sano ka hor 4 sano ka hor in laga dhacay mushkilad marka intaasoo lakab isoo isdul saasaaran ah sidee iyo duruufaha aan ku sugnayno annagu xukunka ku nimiday sidee walaal Soomaaliyeed uu nooga rajay karaa maanta inaan waxa soo dhan aan dhaqno qof walba waa kaasa wixiisi waana waa la kala qaato waa lagu kala baxay dulqaadkii 22 sano aad ku dulqaadatay aad leedahay qofka hantida uu ka maqan tahayo in yar si dulqaado ilaahay idinkiis waad helaysaa hantidaadi haddii aad leedahay intaas kadib la tashayda dawladdu ay sameysay iyo xisaabaadka iyo maxaan ku raadaa shaqada iyo daraasaadka iyo maxaan ku raadaa waxa socda dhawaad garanaysaan dawladdu waxay go'aan ku gaartay dalka horta inaanan loo sheegin dadka iyo ummada aan mas'uulka u nahay aan soo aragno meesha ay ku nool yihiin iyo duruufaha ay ku nool yihiin anaa bilaabay waad ogeydeen maalmo anoo jooga ayaan safarro gobollada qaarkood ku tagay prime ministerka igu xigay dalka intiisa kaloo dhammu tagay gudoomiyaha baarlamaanka baxay sidoo kale u tagay 275 xil dhibaan ee baarlamaanka fasax markii la galay nin walba gobolkiisa meeshiiba la tagi karay markaas ay duruuf saamaxsay inuu inta tago dadka dhex fariisto soo arko nolosha ay ku nool yihiin si uu uga turjumo oo uu yiraahdo war dalkii meeshaan noloshaan dhibka badanaa ka jirtaa hawshaasi way socotaa caawa idin la hadlayo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda magaalada Muqdisho ma jooga uu maqan yahay dhawaana waad ogeydeen safaradu ka soo noqday gruub xil dhibaana iyo gruub xukuumadda ka tirsan ayaa safaradaas oo dhan kula jira waxayna ujeedada ugu weyn waxay tahay dadka inta loo tago in la soo dhageysto dareenka ay qabaan dhibka ay qabaan mushkiladahooda kuwa ugu daran oo inay laga xaliyo ay jeclaan lahaayeen sida in loo kala hormariyo ay jeclaan lahaayeen cidda inay taladaas u dhiibtaan ay rabi lahaayeen waa sidaas halka ugu daran oo muxuu ahaa challenge ugu daran marka oo dowlad dhisida yacni waxay bilow ka tahay dowlad dhisidii dowladdii xamar inay ka baxdo dalkii oo dhan wada gaarto meel walba ay joogto dowladdeenna marka waxaan dhahnay waxaan nahay federaal aan noqonayna isfaham siyaasadeed iyo dastuurka maanta aan ku jirno oo dowladdu ku dhisan tahay intaba waxaa ku qoran ama lagu heshiiyey dalku inuu federaal noqono laguma kala qaybsan dadku marka qaarkood annaga Soomaaliya haddana mushkilad waxaan marka qaarkood waxaan noo kala cadeyn waxa aanan isku raacsanahay iyo waxa aanan isku raacsanayn waxyaabo badan oo aan doodi ka taagneyn oo aan la isku diidanaynaa jirto laakiin dadka waxaa ka qaldan waxaas aanan isku diidanayn oo isku raacnay sideen u dhaqan gelinaa waayo mushkiladda taagane ma aha marka taas intii laga hadli lahay dadku waxay u soo noqonayaan inay yiraahdaan muxuu ahaay hebela ma ogtahay sidaas uu doonaya jamhuuriyadda Soomaaliya inay federaal noqoto la iskuma khilaafsana waa la isku soo raacay dalka in la mideeyo oo Soomaaliya oo mid la helo dadku iskuma khilaafsana dalka in amni laga helo oo qofka Soomaaliga ahi asoo xor ah
أو أن عبسنين أو مكل المدو أن لقى أهين إنه مالكستو مالكستو جلوري دكمل إنه مري كرو لسكم الديدنا أيضا لسكم خلاف سما دولة ذلك هانتا أو هي بدأس إشرفت عن شيء نسوي إذا إنه هلنا لسكم خلاف سما عدالة إنه هلنا لسكم خلاف سما هرو مر وحاصدا لسكم خلاف سما لكن مسألة ده أو إن الفوكس جرينا أو أنت أكون مشغول إن هبل فدرال ما أقوله هبل مدن ماذا ما أقوله هبل محانك إلى ذا أمن إلا هلا ما أقوله أمن لا أنت أي كنا حي وحاس أنت أكون مشغول سنان لهين وح إن أكون مشغول أي توحيد السدة سدة فدرال النقطة هنا سدة النقطة أمن يندرك أنك ككيننا سدة أوقف يعني أوقف دعوة يرو أوقف مشيرو أوقف قرشرو أمن يوكلنا horumar dhaqaale rabnaa inaan soo dumo sidee ugu fiican aan u sameyn karno waxa mas'alada kulliga nagu taagan oo aan marar badan ka leexleexno ka qarno waa sideedas markaas hadii sideedi aniga aan ra'yi ka qabo oo aniga saas ila tahay dalka in federaal loo sameeyo oo mid kale uu yiraamay aniga saan ila ma aha waxaan bilaabaya inaan dadka brandi gareeyo hebel federalism ku diidan yahay war mid diidan لكن ماشى المسألة تال سيدي فدرال أنه قلناها تال أنك هذلنا مدي الدنين ذلك هل مدايو هبل مدن مدو كسهور جدا قر مدن مدو كسهور جدا سيدي أنك لسارنا مدن مدو إيو مدين انت يعني unification سين أصمينا إيو unity أنك لسارنا وار إنا المدونة هولا إنا قربتها نظام إيو عهد إيو بلمو إيو قوانين أن كم مدونة أو إسكو كين هايان أباهنا aan geesinimadeedi yeelano oo aan la bareerno aan la shirnimaado laakiin banaanka maxaa dadka Soomaaliyeedna arintaas phenomenadas in less brand gareeyo oo qofka color loo yeelo aanu lahayn waxa noogu dhibka badan waa haddii waana dhaqan soo sameysmo muddo hor oo inaan iska bedelno u baahan hadii aad xusuusataan kaanki dalka marku ku jiray qofki yiraahdo war dawladdu waxaan ay sameeyneysa sidaan si ka fiican loo sameyn kara kaan diid waayay la jiray dib u socod waay af min shaar waay kalmadahaasi marka qaar kood waxay wataan qatar badan ay wataan oo qofka uu naftiisa ku wayn karay markii burburkii dhacay waxaan nimiday kan waa sulh kan waa manifesto kan waa manakobiyo kan waa magaciisi waan ka soo gudubnay waayahan dabo hadda aan dawladii ku meelgaarka 2000 wixii ka dambeeyayna waxaan nimiday waa murtad iyo argagixiso waxaan rabaa markaa inaan idin sheego waxa macnahooda waa maxay waxa macnahooda waxa waa qofka Soomaaliga afka hal la qabto yaanu ra'yi yeelanin haduu yiraahdo war waxaan aniga saar ila tahay ha cabsado af min shaar waa yaan lagu dheer yaan lagu xir gacan diid waa yaan lagu dheer hal dhig jiray markii dabana waa muxuu ahaa maana koobiy waa imaana feesto waa yaan lagu dheer ee iska aams haddana sidoo kale waa murtad war hadaa tiraahdo war waxaan diinta sidaan ma aya laga daayo waa murtad ama waa argagixiso waa murtad iyo argagixisana waxa la socda riski aad u badan la socdo oo qofku uu noloshiisa ku weyn karo qofkii marka inuu iska aamuso oo hadii diintii la rafaadinayo oo una dheer war diinta saan laga dhaafo oo hadii dadkii la rafaadinayo aanu dheer war dadka saan uma qalmee ummad Soomaaliyeed saan ma mudnay laga daayo waa tee dhaqankaas baan noo soo socdo maanta marka waa midnimo diid iyo waa federalism diid iyo waa nabad diid iyo waa magaciis iyo waxaasi dadka Soomaaliyeed mechanism dad intay meel u fadhiisteen u fikireen afka looga qabtan rabo waay maya iska diid waxa aad aaminsan tahay qof Soomaali ah gabadh Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed mas'uul ah adoo waxaad aaminsan tahay dant inay ku jirto la soo hadiin hal gabanin saanan qaba anigu dheh waa sida kaliya qofku fardiga Soomaaliga markuu xuroobo markaasa mujtamacun xuroobaya oo waliba aqliga iyo fikirka uu ka xuroobo waliba waxaadan ahayn wareer aniga ma ihiye kanaan muxuu ahay rabaayo waxaad sheegaysid waxba kama jiraan inaad iska dhihi karto ayaa loo baahan yahay marka waxaan rabaa waxyaabahaas iskuma diidanin waxaan naga maqan oo shaqada naga rabo oo inaan juhdi badan gelin nooga baahan waxa waa sidee see u sameynaa dawladda rabnaa see u dhisnaa federalism noqonayo see u noqonaa federalism waxaan rabnaa one man one vote inaan gaarnaa rabnaa seen ku gaarnaa dalkeenu amniga urna see yeelnaa
سيكسونا وح أباهم واسيداس وح جوابت أباهم إن كضادنا وقت بلدنا قلنا ما لافر نقدر كلو بحي أنا كضادنا وهو حاسة هبل واقع عندي دي هبل واقع عن قرديك هو يلا باتنا تد إن أنا أقول ناي معنا ما سمعنا إيشو أرنت مركا محاوة هاي كوسا أبسن مستقبل كدو يدرين كأن قمنا أي واحد ولده أي كور يانا يسوا أي كوه من يسوا وإنهاس دة الصوماليات وعقل جي مسك هذا كحور إن لهرو دة الصوماليات إن لو جرجار أو لطسي ولا تابسي دولة دي ماذا هي معنى هذا يعني دولة دني هدا يتمدي نرش يقف كمواطن كعادي جاي يعني كوكورين يسوا أنا وحبود لي منه جد كنا إسبارو ودي قتئيو عاو كركيس إني حبت كردئيو محاوة هاي أنا لحين وحيابها عن مستقبل كده وأن يكسرنا وأن ربنا إن عرب حوا هاي أن قارن مشكلة لها الصومالي وردن ما وضع حل كرنو حدا ما كو وضع حل كرنو تارم كأفرت السنة حسن الشيخ مدعوين على الله دورتي أو لح بلد أوريد أي كبحد ما كو حل كرنو لكن أنا جا يو حكومة دي يو بارلمان كصوماليات يو انتي وحقرد هوردن هل لبا الرموت أو مهمة أو أن فكس قرينا المرور البكوشة كيسنا قبل نجرة سوماليا إن جارسينو مال أراد أن أنقل كرين أو حاجة أدي أدي بد بغن أي تاي إن أنت تدري سكسو أبابلو يا ترى أنت يرادو ويلو هذا الرؤية أنت صوتو مال كلا أنت قوة يا رأو أمن الدركو كانوا أضد سوماليا كبرك عيو تاس إنان يدعين أن دبلوغو نقنن محوق هاي قدكي شرع كسو بحن إلهي إذن كيس مدى أغفق أو أغدن بيسون هيكسنين أو جعلنا إنان أرقنان وامحاي أو مستقبل كفق نوع واللبو كو سوماليا أو مدى هل دولة أو رالي أن شهدت كذا دولة كو أي كجرتو مدى اللبات وحواية صوماليا أو دقن دقن محاكا ونا دقنانشية أمني دقنانشية سياسة دير يو دقنانشية دقالة له هقان كي لبدا أسوا لبدا الرموت أو صوماليا دا مستقبل كا soo socda aan higsanayno inaan gaarno aan jecelnahay waa labadaas maxayna ku saleysan tahay labadaasi ma gaari karno hadaanan helin dawladnimo dawladnimadaas oo aasaas ay u tahay oo mas'uuliyad buuxda ka qaada waxaan u bixinay saddexda da dalka dadka iyo diinta دولة يهوغان أنو وانكو دارتي إنان إلالينا يدانتا داتكا دالكا يدينت إنان إلالينا يكو دارتي إلهي إذن كيس ماشي تبر إجارسي سنة ماشي تبر إجارسي سنة وإقدب إنان إلاليو مدحد إقدم بي سنة إنان سيدة ونقوم دونان واسيدة أنكو يكسن إنان سومالي بمانتين كلمة دي أقدب بيس wax aan Soomaali aan u roonayn ee reer gaar u roon ama jamaa'a gaar oo Soomaali ka dhex jirta u roon ama koox magacay doonta hal ahaatee gaar u roon oo Soomaalida inteeda kale aan u roonayn yaabay dibin haday doonto laakin aan u roonayn waan soo weynay waan ka soo qusanay halka option aan noo furan oo albaabka kaliya aan noo furan wuxuu yahay wax Soomaali oo dhan u roon inaan raadino xigmadaasi waxay ku saleysan tahay waxa Soomaaliyo dhan u roon ayaa wax kasto Soomaaliya ka dhex jirana u roon haday qabiil tahay haday xaraka islaamiya tahay haday koox maxaan ku jiraa magac kale la baxday tahay wixii dood faq shakhsi fardi haday tahay wixii guud ahaan Soomaaliya u roon ayaa u roon xigmadaasi waxay ku saleysan tahay wixii hooyada uur kale u roon ayaa cunuga uurka ku jirana u roon marka ilaahay idankiis aan jirino waqtigeen aan ku bixino xoogeena iyo xoolaheena aan ku bixino sidii aan u heli lahayn wax Soomaali u roon
مركز أو كلية أي قف والبوحي أوروناي يريد وجليان أمني هدي عن هلنا قف والبا يقويس والبا الصوماليات أي يكون نالون يكون رحيسان يكون دقي يسوما شرف يا كرامة هدي عن هلنا اللي را باسبور صومالي ما وتها في سر عرض ذلك سكيل كرا دقالة هرمر هدي عن قارنا اللي را دقف صومالي أتوري هبل كحنوسن الديارات أمبلاس على الله دره لوسق هذا وانجاري كرنا قوان إن انجارنا إن أريتاس جارنا أمبا هنا هنكسو قبل قبلين يا آيات القرآن كذا إلهي سبحانه وتعالى أكيري لا يغير الله ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم آدي أدنى يدينكم عم بلينا وما تنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ما قلت أدخل قبته وحلى إرادة مريم فارح سنتك مريم بيلا أنا كنت أقول لك هذا أنت على هذا أنت على Go!
حسن الشيخ أحمد هذا وين السلام يا بسم الله الرحمن الرحيم مقعي جوا أحمد محمد علي إن درين كي جا آدي آدم أكفر حسن هاي إن كسوق بجلح حفلة دان خيمة هي خياها مدن ومدعوينها جانس نوسي إنه نو إما ذا نو قد بيا وضع جا رسم جا يوحى أو دمع سنها يوحى أو يعني خرشيس إيه إنه نو كل عدايو
هذا أقول فرح سنة درين كي يجيني هذا أقول فرح سنة رحيم هذا يا أقول فرح سنة هاي كسوق قريب غير القوين إيه أنا كسوق قريب قلني مدحويني سوماليات وما تنو كسوق بقضي ودنا كسكتك إمارات كعربتها وحن لي هاي مدحويني النقو مدحويني دتك سداد هي هذا يا أقول فرح سنة رونا أنت ومركي يقول رئيس إيه أرك مدحويني سوماليات أو نقد بينا يا سلف أه إن مقعي وكمال حسن حسين سفلة إن وكمقع دير خليرو إن درين كي جمانت الحمد لله رب العالمين وحالنا مدا إذا ما الشعب كان يبلش هذا ما أنت كسوق يبقاش يسوي دوينتي مدا حبينا حس الشيخ محمود يوفدي جوه جامين أي إن سوى نكسن أو قروح بدن أو ما شاء الله أو فرحنا إنه هو ده عادي لما أن شعبك أنت أول ذكرت أكسوق ند وده كان إمارات كا ويتي مد أو أوكي مريانا نعو واحد كتر سبران برقيلة لو ضد كل ما إلميت بالدرين كا نقول والله يعني حتى أساسا وإلميت محايا لو حنا يقف جعل ودن كذي يدل كذي يدت كذي الدين تذا إنا يسكو صار نقطة الصومالي مر والبناء كهم يو كنا شقيو جعل هاي نومد الصومالي إنا يسكو صار نقطة وحن ورجينا ومد الصومالي أنت لقي سنة إسا إن عالم كي يدافع دونك كل نول وحن هاي دد وضد شيء صدلي السود حي بعنا هاي ويلي أبتي بعنا هاي الصومالي ذو حن كعد سنة يا inay dib isugu soo noqoto ay dib isugu soo laabato oo ay noqoto sidii ehel iyo diris iyo fiicnaanti iyo macanti badnayd in Soomaaliya ay dib isugu soo celiyaan rajaynayaa kana codsanaa umada Soomaaliyeed